baarlamaanka soomaaliya xubnihiisa ayaa maanta magaalada muqdisho xarunta ay ku leeyihiin waxaa lagu qeybiyey qorshe howleedkooda inta ka dhiman sannadda 2013. Cabdirasaaq Jaamac cilmi balaag ayaa warkan noga soo diray magaalada muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulankani oo ka mid ahaa kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka ku yeeshaan xarunta golaha shacabka uuna shirgudoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Shiic Cismaan Jawaari ayaa waxaa loogu qeybiyey qorshe howleedka baarlamaanka muddada ka harsan sannadan 2013, iyadoona dhanka kale xubno ka tirsan baarlamaanka kulankani looga dhagaystay warbixinno la xiriira xaaladda nololeed ee qaar ka mid a gobollada dalka oo ay xildhibaanadani ku tageen howlo shaqo. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Shiic Cismaan Jawaari oo isagu kulanka furay ayaa gabagabadii kulanka waxa uu ka warbixiyey shatirsiga barnaamijka howlgalka baarlamaanka sannadda 2013 oo isagu ah jadwalka kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka, ka oo la qorsheeyey in fadhiga ugu soo horreeya ay ka doodaan xildhibaanadu, waxa uuna intaa kadib guddoomiyuhu soo xiray kulanka. Kulligeedama waxa weeye arrimaha ugu muhiimsan oo baarlamaanka uu doonayo in xukuumadda iyo dowladda iyo shacbiga golaha shacbiga wadajir ay tahay in loo fuliyo intii ay guddoonka la noqotay, taasoo adiga ka codsan doona in marataa wixiidin aad kurinaysaan ku kurisaan ka hor intaanaan u gudbinin xukuumadda oo aan u bandhigin qaadayaanin soo bandhigaya gudaha dibiga sharciyada loo baahan yahay in la dhiso, guddiyada loo baahan yahay in la dhiso qorshe howleedka baarlamaanka inta ka harsan sannadan 2013 ayaa waxaa la filayaa inay baarlamaanku xoogga ku saaraan la xisaabtanka xukuumadda Soomaaliya, iyadoona diiradda la saaraya waxa ay xukuumaddu ka qabatay howlihii loo idmaday. Cabdirasaaq Jaamic cilmi balaag, Somali Channel, Muqdisho.